marka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SGS ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay warbixinta sanadlaha ah ee ku saabsan tacadiyada iyo dhibaatooyinka sanad walba ay la kulmaan guud ahaan warbaahinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Hanad Cali Guuleed oo ah madaxa tababarada ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SGS ayaa warbaahinta la wadaagay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ay la kulmeen saxafiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan caburin ugala kulmay hay'adaha ammaanka, sida uu hadalka u dhigay warbixin sanadeedka Somali Journal Syndicate oo markaasi soo koobaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya ee weerarada ka dhanka ah saxafiyiinta. Waxaan ciwaan uga dhignay xaaladda xurriyadda saxaafadda 2023, weerarada internetka, xariga sharci darrada iyo handidaad u adeegista garsoorka. Warbixinta sanadeedka SGS sanadka 2023 Muqdisho Soomaaliya. Daahfurnaan la'aanta ku gadaaman dilka agaasimihii Somali Cable Allah u naxariistee Cabdi Fataax Macalli Nuur Qays oo lagu dilay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho 16 October 2023, iyo rabitaan la'aanta hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ah inaysan rabin inay baaritaan ku sameeyaan weerarkaas waxay xasuusin weyn u tahay fashilka dowladda Soomaaliya ee dhowrid la'aanta ballanqaadka ku aadan sugidda amniga iyo badqabka saxafiyiinta. Dhacdadan naxdinta leh ayaa hoosta ka xariiqaysa sida joogtada ah ee Soomaaliya u tahay meel dambiilayaasha ku kaca weerarada ka dhanka ah saxafiyiinta ay xor u yihiin oo aan lala xisaabtamin, sida ku xusan diiwaanka Guddiga Difaaca Saxafiyiinta ee CBJ. SGS waxay diiwaangelisay xariga aan sharciga ahayn ee 25 wariye, kuwaasoo intooda badan ay la kulmeen cadaadis iyo cabsigelin loo adeegsaday garsoorka si looga hor istaago saxafiyiinta gudashada waajibaadkooda shaqo ama u doodista xorriyadda warbaahinta. Waxaa xusid mudan 7 ka mid ah saxafiyiinta la beegsaday 2023 inay ka dhaceen gudaha Somaliland, iyadoo mid ka mid ah saxafiyiinta gabar wariye ah oo lagu magacaabo Bushra Cali Maxamed Bushra Bandai oo ay xireen booliska Somaliland muddo ka badan 2 bilood. Bushra Cali Nadiir, CBA Muqdisho. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.